markaan ka hadlo tii xalay ka dhacday wax aad u fool xun ayay ahayday oo dadkii walwal ku beertay ilaa iyo haddana dadkii xalay kala orday oo argagixi ku dhacay qaar waa naga maqan yahay ilmihi qaar waa maqan yihiin waxaan iskaga jirnaa xaafaddii ilaa iyo hadda suuq aan u safarna xataa malax amarweynaan ka adeegannaa meelaan aadna waa garan la'nahay xalay galgaladaan ahay bacadadaanan ku galgalahayay anoo ka gambahaya anoo xabad ka gambahay marka dhibaatada jirta xalay madaxa dhulka ka maqaadin joogta aad iyo aaday mataqaanaa noo argagixisay dadka deegaanka wixii dhaawac ku dhaceen lama haayo waa lala orday wax hadda la haayo ilaa hadda male annagoo un xaafaddii iskaga jirnay yaabanay madaxa gedgedaynaa fadhina meelaan aadnana waa garan la'na hadda ciidamada waa luuqyada inay ku jiraan waa u jeednay laakiin annagu uma tegino maba u tegi karno dad oo mataqaanaa amniya ma geli karno waxay soo degeen shalay ragaa joogay xalayna ragaa yimiday adiga lixdii saac iyo xoogaadii markaas waaba iska jiifnaba wax dagaalaam naguma socon markii ay yimideen ayay baahashu yay kacday ma hurdin anaguna ilaa markaas waa soo jeedna xabaddu socotay dugta culus wax yarba maahayn wax bicm aad mooday ahaayeenoon xoog keliya ah diyaaradaha qalabkii lagula dagaali jiray way kaayeen waa iska jiraan guryo xabada hadda dulduleelaa jiro xabada ku dhaceen ilaa hadda wax ma arag dadku waa kala orday wax dhaawaca iyo wax fayow ma kala noqdaan xalayto mar maaragtay hortii shalayto galabtii maaragtay dadka xoogaha waxaa ku abuurnaa xanaasid kackicitaanaho oo qaxaho hala baxo hala joogo ca ah annagu waa iska yaraysanay waxaan isleen caawo imaad maaragtay iska berdiin xaalada maaragtay hadda yar waa iska degan tahay asaas isaga joogtiin annagoo sida isaga joogna xalay maray 7 saac ay tahay oo habeennimo iyo wixii ka dambeeyey adiga xabado dhinac walbaba ka yimaadeen hadday dhinac walba ka yimaadeen ciddii iyo reerkii dhamaa qargagaxa ku abuurmay waa la kawluxaysay qof walbaba cunugay ka gaartay iyo qofka ka gaartay hore waxaan baaratay habeennima la kala yaaca aniga iyo gabadhaas yar waxaan ku harnay gurigan ku harnay guriga cidlaan hadda joognaa waxaa waaye ilaa hadda herna waa joognaa oo aana nagama ciddii kulli dhammaan dadwaaba naga maqan yihin saasaan baqaxa ku nahayba iyo yaab iyo dhegataag waaba la kala cararaba yaaba qofa meelayba ka baxdaba habeennimo xalay 8 saaca la kala baxa qofa meelay ka baxda ilaa hadda isu aruuris waaye qofa meelayba ka jirtaaba ekeshan cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akownka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud